moogtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo safar ku mari doona sooraha iyo agagaarka buurta gacanba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku soo beegan gobolada bariga Soomaaliland gaar ahaan magaalada gobolka Togdheer ee Burco madaxweynaha oo safarkiisa ku soo maraya dhinaca dhulka gaar ahaan soonaha iyo agagaarka buurta gacanliba safarka madaxweynaha ee ugu soo maraya dhulka ayaa daaranka qaybgalka shirka xisbiga kulmiye uu ka qabsoomi doona magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco moogtay inay buurta gacanliba ku soo jiifsato laamiga ka gudba dowga Sheikh kaasoo isku xidha magaalooyinka Berbere iyo Burco haddaba kulankii jabhada buurta gacanliba iyo guddida garxajis ayaa la sheegay in lagaga wada hadlay xabad joojininta uu madaxweynuhu marayo wadada isku xidha Burco iyo Hargeysa dhanka kale ciidamada gaarka u tababaranaya Soomaaliland ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa jabhada buurta gacanliba ku dhuumaalaysanaysa taasi oo hore gaadmo ugu laysay 9 askari tiro kalena dhaawacday waxaana laga yaabaa haddii ay jabhadu weerar soo qaato inta uu madaxweynuhu wadadaasi marayo inay darbaaxo kulul kala kulmi karto ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland si kastaba ha ahaatee madaxweyne Biixi ayaa safar dhulka ku soo mari doona agagaarka iyo sooraha buurta gacanliba.